sodon ayaal iyo mar wooyin dadka halkan fadhiya waa dadkii ahaa dadkii guddigii qabanqaabinayay doorashada guddigii u qaabilsanaa xeer ilaalinta halkan waxaa inoo fadhiya musharaxiintii marti sharaf iyo dadkii codka bixinayay iyo dadweynihii marka dhammaantiin soo dhowaada waa mahadsan tihiin barnaamijkuna waa noo bilaabanayaa hadda waxaan ku soo dhowaynayaa aayadaha qur-aanka oo laynoo akhriyo soo dhowo bismi illahi raxmaan raxiim alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin arraxmaani arraxiim maaliki yowmi ddiin iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin ihdina siraat almustaqiim siraat aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim waladdaaliin aamin suuratu alfaatixo waa suuradda ugu weyn qur-aanka kariimka ah iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin jidkaas qolada mar walba raadinaysa inay noqono qofku inuu ilaahi subxaana wa tacala marka la hortaagan yahy wax le iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin ihdina siraat almustaqiim siraat aladiina ancamta calayhim jidka la asteeyey oo siraat almustaqiimka ayaan ancamta calayhim kuwa aadaya oo liibaansan liibaanta raadinaya waa kuwa aan munaafiqiin ahayn waa kuwa aan laba wajiile ahayn waa dad ilaahi subxaanahu wa tacaala ka cabsada halkan waxaan u fadhinaa inaan rabbi ka cabsano horta marka koowaad waxaa laynii diray qoladiina waxaan ka hadlay ergada waxaa laynii diray oo ah inaa cid doorataan aw halkan waxaan isugu nimi inaynu ku doorano guddigii jaaliyadda labada sano soo socda inaan hogaamin lahaa dadka musharixiinta ah qofkaa isleedihin ummaddan wuxuu maamuli karaa uu hogaamin karaa uu wadi karaa aad doorataan idinku egay ammaanadiisa kartidiisa iyo aqoontiisa labadaba waajibaadka lanin saaranaya si sax uga baxaya uga u gudanaya aad iyo aad ba umahadsan tihiin wuu mahadsan yahay siciid haddana waxaan u yeerayaa guddoomiyaha guddiga xeer ilaalinta p d f axmed salaad aadan axmed khadar bismi illahi alxamdu lilah athanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyhi wasalam assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu guddoomiyihii waqtiga uu ka dhammaaday jaaliyadda b d f mudana ciiro iyo guddiga la shaqaynayay wakiilka ay dowladda puntland usoo magacaabatay dalka norway cabdirabi guddiga xeer ilaalinta ee muddada soo shaqaynayay guddiga doorashada ee siciid uu guddoomiyaha u ahaa iyaguna howl adag soo qabtay dadkan ergada ah ee laga soo dhex xulay jaaliyadda looguna talagalay inay codkooda ku bixiyaan caawa in ay doortaan maamul cusub oo bedela xilka kala wareega maamulkii hore halkan fadhiya oo diyaar u ah inay xilka ku wareejiyaan musharaxiinta geesinimada muujiyey ee issoo qadimay ee raba inay xilkan usoo istaagaan odayaasha marti sharafta ah gabdhaha iyo haweenka saxaafadda dhammaantiin waxaa idinku salaamaya assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu salaanta islaamka kadib ilaahay baa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala ina waafajiyey hawshii muddada dheer inoo soo socotay inay caawa inoo soo gabagabowdo iyada oo lagu midaysan yahay waxaa ilaahay mahaddiisa ah markii uu xilku ka dhammaaday guddigii uu hogaaminayay ciiro ee muddo labada sano soo hayay in lagu tashaday sidii loo qaban lahaa doorasho taladaa waxay ka soo baxday marka go-aan ay dhiibeen guddigii uu hogaaminayay mudane ciiro oo halkan fadhiya oo uu taladaa u dhiibay guddi odayaalka kooban dhallinyaro ay ku jiraan gabdho ay ku jiraan culimaauddiin ay ku jiraan qaybaha bulshada dhanka kooban dadkaa oo loo diray inay ka soo shaqeeyaan doorashada aan caawa halkaa u fadhino howlo fara badan iyo wado dheer oo lasoo maray waxaanu hadda taagan nahay goobtii la wada arkayo hawsha iyada ah waxaan u mahad celinayaa marka anigoo ku hadlaya magaca guddiga xeer ilaalinta
waxaan u mahadcelinayaa guddiga doorashada iyo guddigii hore ee xilka hayay, odayaashii isxilqaamay iyo aqoonyahanadii iyo dhammaan dadkii gacanta ka geystay inay hawshaan sidaan quruxda badan caawa ay u dhacdo. Uma soo istaagin inaan hadal dheer idhaahdo, waxaan u soo istaagay keliya inaan shirka inoo furo, aana bilaabanno barnaamijkeennii. Waan idiin mahadcelinayaa. Wajazaakum allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. bismi illaahi raxmaani raxiim. Guddiga qabanqaabada, guddiga xeer ilaalinta, guddigii hore ee xilka hayay, wakiilka u jooga Puntland Norway, mudanayaasha wax dooranaya, mudanayaal iyo marwooyin, dhammaantiin horta waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamuud Xuseen Aadan, waxaan ku magaca dheerahay Buraale, waxaana u taaganahay musharaxnimada guddoomiyaha ururka Puntland Diaspora Forum labada sano ee soo socota. Waxbarashadaydu waa civil engineer dhismaha. Waxaan ka soo shaqeeyay waddanka haddii loo noqdo wakaaladda dhismaha Soomaaliyeed. Waxaana ka soo shaqeeyay waaxda jidadka, dhismaha jidadka iyo airborrada. Waddanka Norwayna waxaan u shaqeeyaa wakaaladda la yiraahdo Plan of Business Etaten, oo 20-kii sano ugu dambeeyay aan ka shaqeynayo. Haddii aad idmataan inaan noqdo guddoomiyaha ururka labada sano soo socota, waxaan ballan qaadayaa intii tabarteeya, iyadoo ay weliba tahay far kaliya fool ma dhaqdo, ee idinka ay tihiin nimanka dadka looga baahan yahay hawsha inay qabtaan, laakiin waxaan isku dayayaa intii tabarteeya inuu noqdo ururkaane urur taabagala, urur laga aqoonsan yahay dowladda Norway, urur magac dheer ku yeesha waddankan aan degannahay, urur u shaqeeya dhammaan bulshada reer Puntland ee uusan ahaanin mid goob keliya ama cid keliya ay sheegato. Waxaan ballan qaadayaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo inuu ururku yeesho xafiis u gooniya, inuu yeesho website, inuu ninka jooga New Norge iyo ninka jooga South ka meesha ugu dambeysa inay ururka la socon karaan, ayna waxay uga baahdaan ahaanna ururku inuu u galo. Hadday ku qasabto nin reer Puntland ururka inuu u baahdo isagoo Norway joogo, waxaan ballan qaadayaa ururka dadka socda inay meeshiisa ugu tagaan. runtii idinka ayaa inu ku xiran tahay marka aniga hawshaasan diyaar u ah. Wabillahi tawfiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan jaaliyadda BDF ee kasoo qayb gashay kulankan lagu dooranayo ama lagu sameynayo jaaliyadda Puntland maamulkeedii. Magacaygu aniga waa Salaad Saciid Muuse. Waxaan joogay Norway muddo dhowr iyo toban sano ah. Soomaaliya waxaan kasoo shaqeeyay wasaaradda waxbarashada, waxaan kasoo noqday macalin BBA koorsooyin kadibna waxaan noqday macalin dugsi sare. Waxaan wax kasoo dhigay dugsiga Cali Xuseen ku yaala Wadajir, dugsiga sare ee Barba ku oolaa isaguna Madiina. Waxaan u taagnahay maanta ku-xigeenka guddoomiyaha jaaliyadda Puntland. Intaa kadib waxaan rabaa in aan waxqabadka xaggiisa la wadaago xubnaha kaleeto ee jaaliyadda sida guddoomiyaha jaaliyadda iyo xubnaha kaleeto. Waxaan rabaa inaan qayb ka qaato sidii loo abuuri lahaa jaaliyad Puntlandisa oo dhab ah oo aan magac ahaan u taagnayn ee waxqabad u taagan. waxaan kaleeto oo rabaa inaan ka qayb qaato sidii
جاليد بنتلان دجن مقالدن أما ودن كا أي أن قل هاي مل حرير إسكودو وآي لغون مد آن ماركتي إس أقون أما ماركتي خلاف بدن يوحي بعين كاسا سيدي لو حلي لها أن غيب كقاطه كان غيب قاطه سيدي لو سبين لها جودي خلافات كي يوحي لم بده ين حلية يهور مركة جاليد سيدي لوغا شقين لها أنو اللو وداغا يا حبناها قليتو سيدة قدوبية يا حبناها قليتو يا ماركتي يغونا قيب تكاح وحان كلاو الربا إن آن أبو روح أنو اللا كاشنا يا حبناها قليتو سيدة قدوبية إن جاليد سيدو أي اوضا شقيسو لنا أبو روح قابكي لوهر برين لها for example عرورتنا أقول يها كأننا نوقف في السن لهين أو إسكول هذا كوار دكتاه أن أقول يها كأنك إنه كتيرة إنتي أنا كف في السن إنه أي المهنة وحبر الشدة لوه إلا حتى هول أي ميل أي وحبر الشدة بار سوون أكسن وحبر الشدة الله بطيء وحن كلو ربان عن قيب كقاطه جدي أضيارة سيدي لو أبوري لها أو أحل سارن وكان شها يلا سقطك يلا حريرك تعال يد الدجن مجالدن هذين نقطة واحد دبعة تاعه أو لقصوا بلا بقيس إلى يوم بالشوين تاع تعال يد لو أجان لها لونا السقون لها وحول بق وكتلة ماشة كان بسوب سودجا يكوي هري الدجن هذا أنت كذب waxaan rabaa in aan maarkay codkiina aad siisan aan anigu jecel in aan waxyaabo badan maarad ku soo kulin doono hadii la yiraado jaliid salaam aleekum markii horta waxa salaamaya dadweynaha meeshan isku yimid gudoomiye hore dhamaan musharaxiinta maadaama ka faa'iideysanahay labadan daqiiqo maadaama uu yaryahay laba daqiiqo ay tahay in aan macnaha wax soo bartay oo aan ka yimid horta aan ku soo barbaaray wadanka ingiriiska oo muddo aan soo joogay 18 sano ah aan soo bartay baqaalaha aan ugu soo baxay college iyo meel heer sare ah marka waxa jeclaan lahayn marka in macnaha codkiina siisan aad uma sentin yaa wax qabtay marka hadii gudoomiye iyo gudoomiye dad wanaagsan aad dooratan we can wa sameyn karnaa waa awoodna مركزي أدرادت وركا لبدا غيغان هستا إن شاء الله وحوانا أكسن بأي نكرر جينينا وبالله توفيق عليكم رمان مدريال يمروي السلام عليكم رمان تين المركة هوري انت آن كشاكين وحا آن دمعصان هاي وحا آن كشاكين ايا وحا آن قيلت هاي قوشان فيلينا قلبتا نور دقاقضو قوشان فيلينا قلبتا نور دقاقضو gacalkii isfahanyo doorashadii la soo gaar codka galabta dhiibo geesinimo adagsada garaad la wayaashiyo niman gacal tix gelinayn doorashada ma soo galo Puntland ma garateen goboladeedu waa sidan geesaha talex iyo gaalka cayo soo gaar gobolada karkaar iyo caasimadda sii gaar gurigan ku dhalanayo boos soo gaar assalaamu calaykum assalaamu calaykum assalaamu calaykum waan salaam dhamaantiid aad baan salaamay marti sharafta waana salaam dhamaantii salaam aleekum magacaygu waa maha abdullahi faarax hadaan idin ka sheekeeyo waxbarashadii dugsiga hoose dhexe waxaan ku soo qaatay norway iyo dugsiga sare hadaan idin ka sheekeeyo waxqabadkayga ururkii hore oo bdf aad baan la soo shaqeeyey waa la soo shaqeeyey marka hadda waxa u sharaxanahay khasna jib waan u sharaxanahay marka akhyaartu waxaan ka codsanayaa inaa codka siisa intay garanayso bismillaahi raxmaani raxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin martida meesha isugu timi waan salaamayaa odayaasha waxgarad ka dhallinyarada waxaan kaloo aad u salaamayaa gudoomiyaha jaaliyadii hore oo maanta halkan sabab u ah inaan maanta xilka isugu wareejiyo wuxuuna noqonayaa qofkii ugu horeeyey
oo Norway oo xil ku wareejiya umadiisa. Waanaynu kor u sheegnaa, waanaynu hoos u sheegnaa. Intaas kadib aniga waxa la dhahaa Mursal Cali Aadan, waxaan ku dhashay deegaanka Bari, khaasatan Boosaasan ku dhashay. Waxaan ku soo halkaas waxaan kaga baxay dugsi sare, dugsi hoosana waxaan ku soo dhigtay magaalada la yiraahdo Majiihan iyo dhalan meeshii macallinta Soomaaliga lagu qodi jiray gobolka Sanaag. Intaas kadib waxaan imaaday Denmark, halkaas oo aan iskoolka bilaabay, iskoolkaas oo aan waday muddo 2 sano ah kuna saabsanaa saxaafadda. Duruufo jira awgeed waa joojiyay, waxaan u soo guuray halkan aan ku imisay Family and Sanford. Waxa aan ka soo shaqeeyay urur fara badan. Markaan joogay Denmark, waxaan ka soo shaqeeyay urur la yiraahdo Kikulub, waxaana ka soo shaqeeyay Qaran Media oo la shaqeeyo TV2 Denmark. Waxaan ka shaqeeyay waddanka dibadiisa, khaasatan waxaan tagay Garoowe oo aan waqti badan ka soo shaqeynayay. Arintan iyada aan soo taagay, waxaan u leeyahay awood inaan qabto una qabto mujtamaca reer Puntland, aniga oo raacaya sharciga iyo nidaamka aynu degsanay ee ku qoran inuu maalinta dhawaan saxinay. Mana iman doonto nin afhayeena oo usoo intuu socdo keligii sida cadda taga. Waxaan ka ilaalin doonaa dadkeena wax dhib u keeni doona, waxaan difaaci doonaa wax dhibka ku wada. Wasalaamu calaykum. Hatana barigo utko, malek bidhna ye
heshiiska ku qoriyoobe soomaali u soo baxoobe bukaanka xanaaniyoobe kambaha wax siyoobe kubeera alaalimoobe ammaanka balaaliyoobe badeena ilaaliyoobe khayraadka le soo baxoobe badbaada heshiiska ku qoriyoobe soomaali u soo baxoobe bukaanka xanaaniyoobe kambaha wax siyoobe kubeera alaalimoobe ammaanka balaaliyoobe badeena ilaaliyoobe khayraadka le soo baxoobe badbaada بسم الله waxaan rabnaa inaan idin sheegno natiijadii ka soo baxday doorashadii xalaasha ahayd oo halkan ka dhacday بسم الله natiijada aan idin sheegayaa anagu ah gudiga doorashada ee jaaliyada Puntland sanadka 2014 bisha 17 caawa jimcaha sabti soo galayso intaana horta doorashada aan idin sheegin waxaa jira laba xubnood oo faara ah xilsugayaal ah labada xilsugayaasha waxaa u sharaxay laba gabdhood
عد مركان نتيجتان إيش يقول عد كان وغاي دونا كان تاج ما هو عضين دونا حاوس سعيد حاوس سعيد جامع عسيسو الحمد لله ياسين حسن عفوا أبغى أقول ضبط ما كل عضين دونا هدي له قيدنا مرك واحد بدل أيها مرك واحد إيش يقول دونا عد كسيدو داعي هذا قدومية إنجنيير برالة وحاو عضي سي صدن إيو تدبا حمنوط أحمد كاش وحاو عضي سي صدن إيو شان حمنوط وونا شرحنا حلقة قدومية كحيقينك صلاة سعيد موسى أو شرنا هلق كويت منك وحين كوا هو عدي لبح منوط ما شو عيب وهو حين وش شرحنا وهو حري صدني يشن عض مرسل علي آذن أو شرحنا أفيينك وهو حري صدني يلي حض ما هاد عبد الله فارح كلي أو شرحنا غسنجي وهو حري سقال عض عبد الله النور جامع وشرحنا غسنجي وحوهالي أفري لواتن عض عبد الغادر علي محمد وحوهالي صدح عض سيدا درتيد غسنجي ها غسنجي وزنو شرحنا سيدا درتيد خلال كيسانا لوك لقوليست قدومي واحد هو قوليست لواتا سنوصو سعودة محمود حسين آدن انجينير برالي قيادة غلبي حلك قدومي وحيانك لبضع سنو صوت صوتا وحاكو قولي استي أحمد كاش طيب تفضل xilka xogaynta labada sano oo soo socota waxa ku guuleystay Mo Ismaaciil Shuaib xilka fayeenka labada sano oo soo socota waxa ku guuleystay Mursal Cali Aadan قسنجي لبضع سنة يصوص وقته وحقو ليستي عبد الله نور جامع إلهي بما هدل سبحانه وتعالى هوشي أنصوب لوني ee waqtiga dheer qaadatay ee hurdalaanta lahayd ee aqoonyahan iyo ganacsato iyo odayaal iyo gabdho aan soo tagnay ah waxa ku dhamaatay arin guula waxaanu hambalyeynayaa xubnaha guuleystay ee ku guuleystay inay hoggaamiyaan labada sano soo socota jaaliyada Puntland ee degan dalka Norway hadii la hagaajino sidoo kale waxaan boogaadinayaa rag leey guuleystay waxaan ku soo dhaweynayaa gudoomiyaha hore Maxamed Cabdul Qadir Maxamed Jaamac Cabdul Qadir Ciiro Bismillaahir Rahmaanir Rahiim codbixiyeyaasha marti sharafta gudiga odayaasha musharrixiinta gudiga xeerlaalinta gudiga doorashooyinka damaantiin iyo gudigii aniga ila soo shaqeynayay inta ka joogta waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh salaankan badii markii ugu horeysay waxaan u mahadcelinayaa gudiga doorashada gudiga xeer ilaalinta iyo gudiga odayaasha ee ka horeeyay ee muddadii 4 bilood ee u dambeysay hawshan iyada ah oo maanta halkan sida quruxda badan uu ku soo gabagabowday ka soo shaqeynayay aad iyo aad baad u mahadsantihiin waxaad qabateen shaqo aad iyo aad muhiim u ahayd waajibaadkii la idii igmaday nawaad soo waad ka soo baxdeen aad baan idinka mahadcelinayaa
marka labaad waxaan u mahadcelinayaa codbixiyayaasha halkan maanta codkooda ku dhiibtay doortayna guddiga jaaliyadda b d f hogaamin doona labada sano ee soo socota. intaas haddaan uga gudbo walaalayaal, sidaad la socotaanba muddo laga joogo laba sano iyo toddoba bilood oo maanta bishu ay tahay 17-kii bishii tobnaad 2014 ay buuxsantay laba sano iyo toddoba bilood, waxaa halkan lagu aasaasay ururkan la yidhaahdo b d f oo maanta aad doorashadiisa aada halkan kasoo qayb gasheen. markii la aasaasayay b d f layskama aasaasin oo ma ahayn wax ku timid si fudayd ah iyo aan ka samaysano urur, waxay ku timid baahi markaas jirtay oo muuqanaysay. anaga guddigaygii waqtigaas la doortay waxaana ka codsaday ama loo gartay baahidaas markaas jirtay inaanu ka jawaabi karno ama wax ka qaban karno. waxaan hortiina ka qirayaa maalintii xilkaasna loo dhiibay in aanu ballanqaadyo samaynay. ballanqaadyadaas waxay ahaayeen kuwo ku aadan jaaliyadda halkan joogta iyo isku xirka jaaliyadda halkan iyo dowladda Puntland. sidaad la socotaanba ururku wuxuu ahaa urur markaas la sameeyey, caqabado badan baa naga hor yimid, hawl badan baa noo taalay. hase ahaatee waxaan aaminsanahay marka la qiimeeyo marxaladii aanu ku shaqaynaynay hawshu oo bilow ahayd inaanu wax badan aanu qabanay, wax badan oo aanu rajaynaynay ama hegsanaynay inaanu qabanana way noo suurtoobi waayeen. hase ahaatee caqabadaha jiray iyo duruufihii aan ku shaqaynaynay baa sabab u ahaa. waxaan maanta ku faraxsanahay in muddadaas haddii aanu soo shaqaynay wixii aan qaban karnayna aan soo qabanay, in maantayto aanu xilka ku wareejino guddi kale oo aan rajaynayo meesha hawsha aan soo gaarsiinay inay ka sii wadaan oo sii dhammaystiraan. waxaan kaloo aaminsanahay guddiga maanta xilka loo dhiibay asagoo guud ahaan guddigu uu yahay guddi u qalma hawshaana ka soo bixi kara, haddana haddaan si gaar ah u tilmaamo guddoomiyaha jaaliyadda Puntland loo doortay labada sano oo soo socota inuu hogaamiyo injineer Buraale, waxaan aaminsanahay inuu yahay nin aad aqoontiisuna u sarreyso, khibraddiisuna u sarreyso, hawshaas aad u igmateen u dhiibateenna si fiican uga soo dhalaali doona. waan ku faraxsanahay in xilka ku wareejiyo. waxaan idinka codsanayaa walaalayaal, hawshaas iyada ah ee loo dhiibay guddiga waxay u baahan tahay laba arrimood. mid waxay u baahan tahay inay guddigu iyagu dadaalaan, hawshaasna ay waqti siiyaan, waqtigooda ka mid ah ay siiyaan oo ay huraan. waxay kaloo u baahan tahay inaad idinkula shaqaysaan, haddii labadaas aan la helin waxqabadku wuu yaraan doonaa. marka taasna waa idinku dhiirigelinayaa, waana idinka codsanayaa. halkan waxaanu anagu ballan qaadnay laba sano iyo toddoba bilood kahor markii xilkeena loo dhiibay in aanu diyaar u nahay in nalala xisaabtamo. muddadaas aanu xilka haynayna wixii qabsoomay iyo wixii qabsoomi waayey labadaba diyaar baan u nahay in hadda nalala xisaabtamo. hase ahaatee waqtiga jira oo lagu jiro hadda waqti waqti dambe ah iyo duruufo kale oo jira, waxaan diyaar u nahay inaanu la fariisano guddiga maanta aad doorateen iyo guddiga iyagii oo dhammaystiran oo qaybta hadda naga maqan oo qaarna fasaxyo ku maqan yihiin, qaarna ay shaqooyin ku maqan yihiin. markii aanu isu nimaadno inaanu la xisaabtano dhammaan dokumentii ururkan aanu ku wareejino, haddana qaybba halkaa taalo aan ku wareejin doonaa guddoomiyaha hadduu ilaahay yiraahdo. waxaan gabagabadii idinku codsanayaa haddii ay hawshaan aad u dhiibateen guddigan daacad inay ka tahay aanu doonaysaan inuu wax idiin qabto, halkaa waxaa yaalla waraaqihii medlemka. in badanna waxay ku xiran tahay shaqada ay qaban doonaan inaad medlem bixisaan oo aad ururka medlemka noqotaan. wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. aad buu u mahadsan yahay guddoomiyaheenni hore sida sharafta badan uu xilka u wareejiyey, waad mahadsan tahay. haddana waxaan kusoo wareejinayaa guddoomiyaha cusub maxamuud xuseen aadan maxamed buraale. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمانتين مركور وحين كغم هاد علينا يا سيدة شرفتا يا قيمها له هاد يقو إذ متين إنا النقضو قدوميها أوركا بنتلان دياسبورا فورم لبدا سونا إيسو سعوتا مركان مشرحة ها هذا الكيغة وحا أبنا هدي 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 وهي تدعي الدورة تاوحان قبان دورة
hadda hadii waan iska dhaafiya haduu ilaahay raali ka noqdo waxaan qaban doonaa inaan ururkan si daacad ah oo hufnaan ah aan ugu shaqeeyo qof kasto reer Puntland ah ana xuquuqdiisa aan siiyo biidmillaahi alkariim waxaan si gaar ah uga mahadcelinayaa guddigii 2 sano iyo 7 bilood halkan aan ku dooranay goobtan hadda aan joogno iyaguna maanta si xalaal ah inay u soo wareejiyeen ururkii runta marka loo hadlo ururka shaqeyntiisu wax sahlan maaha waa hawl u baahan nin qof ama olay haas iyo caruur haysta inuu mataqaana waqtigiisa uu horo waana arrin mataqaana u baahan qofka keligii ama 5 qof oo la soo doortay inaysan qaba karin waa arrin u baahan noo wada taala u baahan kulligeen inaan wada qabanno aanu istaagno taa hadaysan dhicinna waxaan isku sheegayna waa been intina halka timid hadalkii gudoomiyaha hore aanu si raacaya hadiina ballan qaadeen inaa ururka la shaqeeyaan hadiina ballan qaadeen inaa dadka kale ku soo xirtaan hadiina ballan qaadeen inaan mid wada noqono waxaan sheegayna waa been laakin hadaa ballan qaadaan inaan qul iyo diirkeed noqono inaan hawshan noo taala reer Puntland bay u taalay inaan noqono dadkeena halka joogana kuwa isku xirma inaan noqono wadankeena u baahan maanta in loo hoggaamana oo dadkii u soo dhaafaan anaga aan ahayna in wax loo qabtana taas hadda u baahan tihiin waxa weeye waa anaga gacmaha isqabsana taa haday dhacdana waxaan ballan qaadayaa anigana intii karaamada inaan ururkan aan wado saasan waa billahi tawfiq gudoomiye wareeg halkan waxa weeyaan madlamkii jaaliyada aan wehaynay oo 100 xubina iyo kuwa kale oo waraaqi kale oo madlamka lagu bixin lahaa oo doonay in laga buuxiyo xubnaha halkan jooga jaaliyada ka tirsan iyo wixii kale oo doonay inay ka mid noqdaan xubinka noqdaan ururka BDF aad buu u mahadsan yahay gudoomiyaha cusub ee BDF haddana waxaan ku soo dhaweynayaa Saciid oo hadiyadaha si uu siin doona gudigii hore ee shaqada 2 sano iyo 7 bilood inoo soo hayo ku soo dhaw Saciid aad baad u mahadsantahay Nasro halkan caa waxa ka muuqata in shaqo xalaal ah ay gudigii hore wareejiyeen idinkuna oo cod bixiyasha ahaydeen aad shaqo xalaal qabateen waa aad baad u mahadsantihiin oo waxaan ku faraxsanahay oo waxaan habeenna badan u soo jeeday oo wax farxad gelin doona ummada reer Puntland oo dhan sidaa darteed gudiga hore oo shaqada hayay ayaan waxaan siinaynaa hadiyado iyo shahaado sharaf aan ugu talagalnay iyaga shaqadii ay soo qabteen iyo tan nagu wareejiyeen waa mahadsantihiin gudoomiyaha Cabdul Qadir Maxamed Jaamac waxyar way xirta qajbtay عاشا عبد الله جامع يدنا يغن halkan waxaan ku dhiibeynaa hadiyado ururka qaybti kamid ahayd oo qaar maqan yihiin Saciid Ahmed Ciise waxaan u maleynayaa meesha ma jooga laakiin waxaan ugu dhiibeynaa gudoomiyaha gudoomiyaha waxaan codsanaynaa raggii dadkii kula shaqeynayay inaanu adiga wixii maqan aanu kuugu dhiibno adigoo raali ah waxaad u qabanaysaa shahaada sharafkan Saciid Ahmed Ciise waxaad u qabanaysaa oo kaleeto Masteexo Maxamed Warsame halkan waxaan ku siinayaa iyadana gabar qaali oo la yiraahdo Saciido Saciido mar badan bay aniga la soo shaqeysay gaar ahaan aniga waxa waaye wax igu leedahay mudnaan weyn ururka isbaldadoonkan Cabdiwali ku dooranaynay laf dhabar bay ka hadiyad iyo caasho waa maadsantin mar labaad